كسو جودو دقمدا او كسو جودو عبد الرشيد حسن عبد النور ايه دولو صوماليا لو يقانو او يهي هاي بهانا انا عذاركي ان اسكو ديغانا كسو جودنو اسكو هايبنا كسو جودنو وحان هالكان كو عدينا يا ان او عدينا يا امد هرشو بلان يجي بهان امد صوماليات ان ان ننكاس او يهي ندن بيلا الله مغاني وان نبي من اي كوغو اتكاتو دناي تنويده بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين أنا محمد إبراهيم أحمد وكم عدير محمد سوينة وكم الله يأفك تشالية دا سودان هرشتو بلان يو قودهان جروب كي اسبدل دون أما دول مديد وحاو تغانان هرشتو بلان وحارب هالكان قلبت ناكسو تشوديو rahyar baq ku socdo dawladda Soomaaliya ee dhexe federaalka iyo shacabka reer Jubaland gaar ahaan gobolka Gedo khaasatan saddex degmo oo la yiraahdo Daawo oo la isku yiraahdo Daawo oo kala ah bar meesha la yiraahdo Balaxawo Doolow iyo Luuq iyo qabashadii wasiirka amniga Jubaland Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Cabdirashiid Janan marka koowaad Ilaahay baa mahad iska leh maanta waa wax lagu farxo in aan yeelanay dawlad hananto oo ku qaada dambiga ay leeyihiin dhammaan dadka dhibaatooyinka geysto dadka dulmiyo marka koowaad awalan waxaan u mahadcelinayaa dawladda Soomaaliya dhexe oo ku guuleysatay inay gacanta ku soo dhigto wasiirkii amniga Jubaland oo ahaa nin runtii gacan ku dhiigla ah oo xasuuqay dad fara badan oo shacab ah iyo maati asagoon wax maxkamada iyo wax shariicada midna aan u adeegsanin isla markaana gawaari ku daba xiray qaarkood si bilaa aadanimada ka baxsan qaarna waxa weeye jirdil nafta uga qaaday shala oo taariikhdu ahayd 30kii bishii 8aad 2019 waxay ahayd maalin guul weyn ay u soo hoyatay ummadda reer Jubaland gaar ahaan ummadda reer Daawo in wasiirkii dadka dhibaateyn jiray oo cadaadin jiray la qabtay gacanta dawladda Soomaaliya uu ku jiro mahadaas kadib dawladda aan u mahadcelinayno aniga oo ka soo jeedo degmada uu ka soo jeedo Cabdirashiid Xasan Cabdinuur ee Doolow Soomaaliya loo yaqaano oo uu yahay hayb ahaana in adeerkay aan isku deegaanka ka soo jeedno isku haybna ka soo jeedno waxaan halkan ku cadeynayaa oo cadeynayaa ummada reer Jubaland iyo gabi ahaan ummada Soomaaliyeed in ninkaas uu yahay nin dambiile ah oo xasuuqay dad fara badan oo shacab ah maati ah gawaari ku daba xiray jir dilay webiga ku riday ilaa hadda qaar nolol iyo dhimasho midna lagu haynin asagiina maanta uu ku jiro gacanta dawladda Soomaaliya arrintaas waa arrin guula oo u soo hoyatay shacabkii reer Daawo ama reer Jubaland gabi ahaan dawladda Soomaaliya waxaan farayaa anoo ku hadlaya afka jaaliyadda in ninkaas la horgeeyo sharciga islaamka maxkamad la saaro iyadoo la ilaalinayo xuquuqdiisa iyo asaga laftiisa aan lagu xadgudbeynin in si shariicada waafaqsan islaamka iyo tan xeerka Soomaaliyaba in lala tiigsado sharcigaas waxa uu ka helowna leeyahay insha Allah waxaan kale dawladda ka codsanaynaa in kuwa kale oo dambiilayaasha ah hadday yihiin kuwa sarsare iyo hadday yihiin kuwa hoosaba in ayaguna sidaas oo kale loo marsiiyo wadada ay xaq u leeyihiin taas dawladda Soomaaliya ayaan faraynaa ninkan wixii uu geystay oo dambi ahaa waa wax waxa weey documentary ah weeyo waa wax kaysan oo lahayo waa wax dadkii dhibaatooda u geystay oo agoontii iyo waalidiintaba lahaa ay joogaan oo ay haadir yihiin insha Allah biidnillaahi alkariim waxaan sugeynaa inuu kiiskiisa bilowdo taas waa qodobka labaad waxaan halkan ayagana baaq uga dirayaa shacabka reer Daawo qaasatan reer Doolow iyo Balaxawo iyo Luuq in ay isdajiyaan waxa weeyo Cabdirashiid asaga wixii uu sameeyay iyo dambiga uu galay ayaa laga gudahayaa ma aha wax dhibaato iyo wax barbaleem ah oo kale oo jiro dadka waxa cadiifadeenayo qabyaaladeenayo waxa u sheegaynaa inaysan meeshaas wax qabyaalada ka jirin
waxa weeyo hadii qolo noqoto iyo haday hayb noqoto ba anaga ayaa la asaga anaga ayaana kiiska ku qaadayna insha Allah waxa weeyo wixii mutaysto xaq u heluna leeyahay dadka walaalaha oo reer gada ah yaan qabiil iyo baalkiga midna loo tusin iyo in dad lagu soo duulay iyo waxaas wax ka jira male waxa weeyo ninkan maxkamad iyo Interpol iyo dawladda Soomaaliya iyo intaba dacwadiisa aan hore u geynay haddan maanta taa ayaa lagu guuleystay in la soo qabto waa wax ilaah looga mahadceliyo gabi ahaan shacabka reer daawo iyo haday yihiin saraakiisha ciidamada iyo ciidamada caadiga hawshooda ha wateen iyo maartay iyo waajibaadkooda ha guteen waxa weeye waa iska imaanina wax kasta oo jiro waxa weeye hal isdajiyo nabadana hal wada ilaashado iyo wada noolashaha iyo wada deganaashaha qabyaalada hal iska ilaaliyo iyo dhibaatada waxa weeye waa wixii shala nagu dhacayaysan mar dambe nagu dhicin dibnayaan loo noqon hore loo sii soconaya insha Allah asagana waxaa lagu bedeli doonaa dad ka qayr badan insha Allah oo booskiisa buuxin doono mar dhowna dawladdu way soo gaari doontaa deegaankaas xagga ciidamada iyo xagga maamulka labadaba baaqaas ayaan ayagan u dirhayaa waxaan rabaa oo kale inaan ka hadlo wax maanta lagu sheegay inay ahayd mudaharaad oo la yiri waxay ka dhaceen Balxa Wadalow iyo Luuq oo Cabdirashiid baa loogu mudaharaaday wasiirka amniga Jubbaland la yiri ayaan rabaa halkaan inaan ka cadeeyo anigu waxaan ahay nin u dhashay deegaanka Dolow iyo Balxa iyo Luuq hore daawaa Cabdirashiid inaad irkiisa waxaan rabaa inaan ka hadlo oo kale arrin maantayto lagu sheegay inay barnaamij tahay oo Cabdirashiid ka dhantay in la soo daayo laba xun yahay camal ah oo saddexda degmo daawo Balxa iyo Dolow iyo Luuq laga sameeyay waxaan halkan uga cadeynayaa ummada Soomaaliyeed ama reer Jubbaland ama reer Gedo inaysan waxas waxba ka jirin haba yaraatay waxba ka jirin dadka la soo saaray inay yihiin dad Dolow dadka laga soo saaray oo la yiraahdo mudaharaada waa dumar iyo caruur waxa weeyaan qaxootiga kabaasa la yiraahdo oo bariga magaalada Dolow Soomaaliya ku yaalo dadkii ku jiray qaxootiga ayaa lagu yiri UNT ba guureyso wasiirka amniga hadii la kaxaystay waxa weeyo wax damood cuntaan iyo dhibaato ay ku dhacayso ma helaysan dadkii oo wax la xiray iyo waxaan la xirin midna aan ka warabin oo ma kasoo caruur iyo maati ah ayaa la soo kiciyay kadibna waxaa lagu yiri mudaharaada waad arkayseen muuqaaladooda anagu waanu isnaqanaa anuu reer Dolow baan waxaan hore kugu sheegay hal qof oo la garanayo ama reer Dolow oo kuma jira dadkaas waa dadkii Soomaalida koofur ka soo qaxday oo qaxootiga ku aad kabaasa oo UNT ay ku quudin jirtay may ogo marka maamulka Dolow iyo Balxa weey Luuq iyo ka jiro oo ninkan uu meesha hore u dhigtay in waxa ay mudaharaadayaan ay ka dhantay hay'adaha qaramada midoobay oo degan Dolow inay ayagu laftoodu ay dacweeyeen oo lacaga baad uu ka qaadi jiray oo Interpol uu ninkan haysto oo dacwadiisu ay tahay mid caalami ah haysan ogeyn marka waxa idin sheegay degmada Balxa waxaan ku soo gabagabeynayaa waad mahadsantihiin meel kastoo joogtaan reer Jubbaland iyo isbeddel doonka iyo dulmadid guuleysta waynu guuleysanay tan waa bilowgii waxa weeye wasiirka amniga lagu qabtay kuwii kalena way ku soo daba xigeen guul baa ku dhamaanaysa insha Allah dadku ay isdajiyo waa walaal iyo ehel waxa weeye wax dhibaato jira ma jiraanin ninkan dhibaatada asaga shalay geysto u bareeray cidna cid ma maagto waxa weeye dadka ehelka ay iyo walaalaha deegaankan hal ilaaliyo waxa weeye intaas ku soo gabagabeynaya waad mahadsantihiin meel kastoo joogtaan aad iyo aad baa idin salaamaya assalaamu calaykum wa raxmatullaahi wa barakaatuh.